Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is ahaay-najib-b Muhammad. I'm a Somali rapper, Somali musician, Somali songwriter. I'm an author. So you can call me ahaay-najib-b. That's my YouTube channel's name. Hope you are safe and sound. After that, today I have a poem here written by I myself. Okay, let's listen. So hope you did to listen. Dabaal bay ku moodaan markaad wanaagga doogto, waxaan isdhahaa ha noqon doqon aan lahayn aqoon. Dugaal baan rabaa, ha weli dadaal waan wadaa, suusaha baan daawadaa, qabigi baan ku dayaa, adaan weli kugu hayaa, daacadnimo baan anigu daneeyaa, anigu unbaa isdaweeyo, kali nafsadaydana la caweeyo, daa'imow allahayow, daacad baan ahay, igu gees maray, duufaanaha iyo dabaylaha, oo dhaawacyada kulul dimbilaha sitaan. Daa'imow allahayow, daacad baan ahay. Dabaal bay ku moodaan markaad wanaagga doorto, waxaan isdhahaa ha noqon doqon aan lahayn aqoon. Thank you very much. That is my new poem. Hope you enjoy. And you subscribe to my YouTube channel, share, like, comment, and JB Music. Thank you very much.